السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتي إذا شرفت العاوي تليفون كان هيك سني يقرا لي هذا. أصحابتي إذا شرفت العاوي وحان إذين هينا وبرنامج كمرتي إنوغو عصمت عينتي أو أعوض تقانان أو حبين كمد أحسبيغا إن دلجر إيو إن محالي رادا وحان عاوة كهالي دونا برنامج كي مانتي إن وكيني حير إلاليها إن قرنكو وكيني عدكي إيو مالا مقلا سفي عملي مقلا وا إذن سلام دمانتين آذي آذا إذن سلام وسلامتين عدكي إيو سفي عملو مقلا إنو هو سيان دريما عدكي إيو سفي عملو مقلا أوك سلامة ولالكي عبد محمد إسماعيل إن لما أنتي الوالدين سلامة يا برنامج كأنتي عاو إنه وجرتي أنت نداوانا يسقي أنت نداوان دون تبا كل جن آدي آدي يا إذن سلامة يا وحنك سلامة سلامة إسلامك آه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن وحن ربا إن عاو أن وربحين إذن كسينو أما أن إذن كسينو حكت أن كأجنهي أنا جي يا ولالكي اسمه دعينتي أو برنامج كإنه هو أهمرتي عاو إن برنامج كي وبرنامج كي هراء تقانين إيه أها هذا واقع جدا برنامج كي مجيء سواء هذا تقانن وبرنامج جدي هراء إنه وسع عنتري إن وحنا عاوة مرتي إنه هو أه ولكن عصمة عينتي أو أو هذا تقانن أو أه ننحق وقال أو وح بدن كأب عرمها صومالي إنه جنا فردو دوبن سياسة دا إن سياسة دا صومالي أيو أدي أدي إنه جنا فردو دوبن يه وح كأب يعني وح بدن كسو لصو إن كسو دحجري وحيابو بدنا كأجي هاي إن وعاوي وحن إذا هاي نوحيابو هذا وح وح إسكه هذا الماء هو ونجي فري يعرمها سيد صح ذا آه inside and outside آه كجرا سومالي كجرا إن آدي هذا أمة سنتين دمانتين إن وحن روائنا دتك إناصة بطان سئان إنوجو ولكن اسمه دعنت أو أحق أو قال أدي هذا وما ستي دمانتي صودا هذا صودا هذا صودا هذا صودا هذا وحنجعل هذاك إنا إنا صوبتان سئن برنامج كأنه هرو أقصي قد قلنا إن محوية هي حير إلى لها حير إلى ليها قبل كبنادر أما حير إلى ليها قرنكو قبل كبنادر ما أنا صاري الما هذا الكل مجرو محوية هي حير إلى ليها قرنكو محوس كيمت إن محوس إنا قبنا دورا محوس قبتي سدوس هالكوس كدهم بين دونا intaas iyo in ka badan waxa ino faafahin doona walaalkan cusub daynte oo ino ugu diyaara barnaamijka caaway oo ino soo gali doona en waxaan rabnaa caaway inaan falanqeyno musuqmaasuq maanta ka jira dalkeeni waxyaabo badan oo aan dadku aysan ogeyn ayaa rabnaa inaan u falanqeyno oo u sheegno oo u sharaxno en maxaa la yiraahdaa en hanjabaadaha loo geysto meediyaha oo kaleeto qataraha ka jira dalkii in aysan awood u lahayn meediyaha in aysan awood u lahayn in ay waxay rabaan ka sameeyaan ama waxay rabaan ay qoraan waxa lagu leeyahay waxa ka jira press freedom waxa la yiraahdo Soomaaliya alleele uu ka jira laakiin sidi saxda ama la rabay looga dhaqmo presku wuxuu leeyahay in sababo ama maxaa la yiraahdo ama waxyaabo ay xur u yihiin in ay qoraan ama waxyaabo ay rabaan in ay ka sheekeyaan ay xur u yihiin ayaa jiro Soomaaliya intaas ba lagama aqoonsano lagama ogolo kama jirto kamana jiri doonta say ila tahay ila ma ilaahay ino keeno in dawlad caadil ah oo wadanka ka dhalata in haddana waxa idin soo qaban doona walaalkeen in cismad caynte oo inoogu diyaara barnaamijka leen waxaan soo qaban doona haddana cismad caynte waxaan leenaa cismad caynte soo dhawow cismad ayaa idin soo qaban doona wax yar ii dulqaata een ismad ayaan soo sugeynaa inuu naga aqbalo waxaan sugnaabo waa ismad oo inoo soo gali doona
ismad ayaa inoo soo geli doona in yar inoo dulqaata. اسمت اقبل كاميرا ده وانك صوع يا عيا وانك وجرا اقبل اما يصدل بعدي اسمن وحوسن ان كجرين لايف كوس كجرين هادو سو غلاي هادو سو غلاي وحن كوعي تليفون كيغا عاديغا هادر ايو نو سو غلي دونا اسمت عينته een sida ogtihiin ba xeer ilaaliyaha Soomaaliya waxyaabaha uu ku dhaqmo ama uu sameeyo ama uu maxal yiraahdo ayaanahan dambaba ku dhaqmayo waxay ahaayeen waxyaabaha xadka bax ah sida in uu xanibo uu yiraahdo qof ka bixi kara mala airport-ka magaalada Muqdisho iyo waxyaabo badan oo taas lamid ah inuu caburiyo meediyaha uu yiraahdo meediyaha wax een maxal yiraahdo aan ogeyn ama aan raali ka ahayn sida inuu asaga uu qaabilsan yahay meediyaha oo kaleeto inuu yiraahdo waxyaabaha lamid taas ويراد قف كبيح كرمالة أما قف محالي راد سوقري كرمالة هن إن إيه دلقاتة إن إجرى لي هذا إجرى لي هذا قد كأو إنه وحن أو جيسوح إنه سو قبل لا إيه هاي إن أنا أرجنه أوك سلامة محمد دينوس أوك سلامة يا إن ما أخان علاده هذا إيماش أي كشرته وانقرن لا هاي وإيسو قبل لا هاي لكن وان إذن سو قبل يا ويجوجرا قد كل يجوجرا ما أخان علاده هلك أي كشرته وإيسو قبل لا هاي اسمد اسود دلبو اسمد هداي مقليسو اسود دلبو ادي هذا وما سنت اسود دلبو اسمد هداي مقليسو ويدي دنيا هاي نان كوكو عزومة كاميرا دا ان اسمد ايا انو سو قلي دونا iga raali ahaada iga raali ahaada in yar iyo dulqaata uu soo geli doona aad iyo aad umahadsantahay aad iyo aad umahadsantahay wuxuu taagan yahay walaalkay chinese iska bedel chinese telefoon chinese ah wallahi billahi telefoon chinese waa haystaa laakiin i have another iphone here telefoon kala meeshan maxaa yirada wax telefoon la'aan la dhaho ma jirto aad iyo aad umaasantiin ii dulqaata wax yar wuu inoo soo geli doonaa walaalkan cismad caynta
Yes, had their turn. اسمد مر لباد يسود دلبو مر لباد يسود دلبو واكو أركيه دا يسود دلبتي انت انا كو اقبلين ايو يقور هيجي مر لباد يسود دلبو اسمد اسمد يسود دلبو مر لباد هذه هذا ام حسنت هي مر لباد يسود دلبو Oh, thank you so much, thank you so much. And محالي رادا سيدا وذا أكتهين بما مالمهان وحا كتشي رحالة دا صومالي كتشي رتوالا وذا سعنا وذا أكتهين Yes, هاد ديرتان واكنا وحال كان وحان نيوغو هينا أو إنوغو ديار أمرتي الشرف لي And I hope Yes, he's here. waxaan leenahay soo dhawow siyaasiga mustaqbalka cismad caynte oo waad adooda garanaysaan intiina badan ama inta aan aqooninna ay taqaana magaciisa aan aragti u aqoonin cismad caynte soo dhawow walaalkee dhawa walaashii caawa waxaan halkan u joognaa oo rabanaa inaan ku weydiino su-aalo aada u fara badan oo ay ka mid yihiin maxaa la yidhahdaa barnaamijyadii aad iyo aad maanta dhagaha loogu hayay bulshada ay dhagta u wada taagayeen ee ah wixii uu sameeyey axmed cali daahir oo ah xeer ilaaliyaha qaranka soomaaliyeed maxaa ka ogtahay arrimahaas bismi illahi raxmaan raxiim malay maqlaa horta codkayga ma tijaabsan yahay aniga si fresh ayaa kuu maqlaa dadweynahana waa weydiinana waalay maqlaa umalaynaya aad iyo aad waala maqlaa soomaa soo qora hadday maqashiin waa idin maqlaana soo qora jamaal soo qor haddaana maqashiin waa ku maqlaa soo qora iyo firdowsa iyo dadkii meesha ku jira wiilka horta waa dagaal meesha ha waxaa soo qoray madaxdeeniyaa soo qortay ha waa idin maqalnaa soo hore u soco marka cismad caynte marka hore waxaan jeclaan lahay ummadda soomaaliyeed soo dhow nin qaaliya soo galay xasan cabdiqaadir muday allah ku barakeeyo maxaa la dhahayey ummadda soomaaliyeed waxaan ma aragtay aan la wadaagi lahay marka hore waxaa ilaa boon inaan la wadaago taariikhda labada xil dhibaan ee maanta lagu soo kordhiyey micnaha oo la yiri xasanada xilka laga qaadaya inaan la wadaago taariikhdoodu marka hore taas ayaa ila wanaagsan kabacdi aan waa ku weydiin doonaa maxaa la yidhahdaa laakiin su-aasha ugu horeysa oo rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay xeer ilaaliyaha qaranka ee axmed cali daahir iyo siyaabaha uu ku yimid siyaabaha uu kusoo galay ma nin baarlamaanku ay ansixiyeen markii lasoo dooranaya xeer ilaaliye qaran waa taqaanaa ma ahan wax easy ah xeer ilaaliye qaran heerka uu u joogo waa taqaanaa wax easyana ma ahan ama qof iska caadiya wuxuu la barbardhici karaa luma dhawaan kara lakiin wuxuu la barbardhici karaa dadka go-aamada ugu badan ka gaara waddanka waxyaabo badan sameeya waxyaabo badanna qabta waa inay baasgareeyaan sida aan wada ognahay ama xeerarka ama shuruucda caalamiga ku dhigan waa inay baasgareeyaan baarlamaanka soomaaliya iyo maxaa la yidhahdaa wasiirada waddanka ka shaqeeya hay-ado badan oo waddanka ka shaqeeya waa inay baasgareeyaan waa aad iyo aad baasgareynta waa inay calasaan soo ansixiyaan haddii aan dhanka soomaaliga idin kugu fasiro micnaha waa in lasoo ansixiyo marka hore inuu asiga xeer ilaaliye yahay uu soo maro shuruucdii xeer ilaalinimada su-aasha isweydiinta mudan ma soo maray weeye taas su-aasha ilaa maanta la isweydiinayo laysku celcelinayo waxay ahayd ma soo maray in ay baarlamaanku ansixiyaan ama ay hay-adaha dawliga ay ansixiyaan sida aan ognahay oo aniga aan ka warqabo xeer ilaaliye asiga ka horreeyey waxaa la yidhaahdaa cabdiqaadir maxamed muuse dhahaa si sharciya xilka loogama qaadin
oo baarlamaankaas kii asiga ka horreeyey waxaa soo baasgareeyey baarlamaankii ka horreeyey dowladdii xasan sheekh kan asiga imaaday oo maaragta oo hadda joogo oo xukuumadda qaar fulinayo lama soo baasgareynin marka soomaaliyeed waxaan ogeysiinayaa in aysan xeer ilaaliyahan maanta joogo sida sharciga iyo dastuurka uu qabo markuu xeer ilaaliyaha asiga dikreeto xeer ilaaliya sidiisaba waa waxaa lagu soo magacaabaa dikreeto madaxweyne marka sifiican waxaa macduur ah ama oo aan lama filaan ah in qof asiga dikreeto madaxweyne lagu soo magacaabo qof lasoo doorto inuu ataagareeyo marka xeer xilaaliya sii ka horreeyay cabdiqaadir maxamed muuse inuu guri ugu dhacay oo micnaha isqabqabsi ayadoo ku jiro ay dowladdii asiga xasan sheekh dowladda xasan sheekh ka horreysay oo soo baasgareysay maxaa la dhahay cabdiqaadir maxamed muuse ay soo sharciyeysay markii lala soo gaaray dowladdan maaragtay oo xasan sheekh ah inuu xasan sheekh ninkan dikreeto ku magacaabay kabacdi aanan la baasgareynin dadka soomaaliyeed waa tasifiican sharciga dastuurka qaranka soomaaliyeedna waxaa ku qoran xeer ilaaliyaha waa inuu baarlamaanka baasgareeyaa baarlamaanka baasgareeyaa xeer ilaaliyaha marka baarlamaan baasgareeyey ma jiro asigaa marka hore si sharci daraa ku joogay 4 sanana xasan sheekh wuxuu la dhammaystay si sharci daraa waxaan u malaynayaa qaladka ugu weyn meesha uu ka jiro waxay tahay baarlamaankii xilligaas jiray inuu ka gaabiyey in ninkan lasoo mareeyo shuruucda xeer ilaaliyaha lagu soo magacaabo sax marka waa jaanis uu ka helay xilligaas baarlamaankaas oo siyaasadda markaas dib usoo kaceyso si oo dimuqraadiya laiskula soo gudbayo dowladdaasna waxay ahayd dowlad oo mataqaanaa xasan sheekh tii ka horreysa waxay ahayd dowlad kumeelgaara xasan sheekhaasi oo dowlad oo maaragtay oo aanan kumeelgaar ahayn usoo gudbay ma fahanta marka sharci ahaan markii loo fiiriyo dastuurka soomaaliyeed dadka soomaaliyeed waxaan rabaa inaa ogeysiis sharci ahaan markii dastuurka soomaaliyeed loo fiiriyo xeer ilaaliyaha maanta jooga si sharci ah kuma joogo micnaha waxaan kaa codsanayaa waxay leeyihiin dadka shacabka ina dhageysanaya codka kor inoogu qaado inaa codkaaga sare inoogu qaado maadaama uu yahay barnaamijka barnaamij ana aan kuu xariiriyey xariirin yahay waa inaa codkaaga sare u qaada sida dadka na daawanaya ee noo wada maqlaan sax okay waa dhagaan soo qabsanaya marka okay naga raali ahaada cismaan wuxuu doontay oo soo xiran doonaa head dhagaha la gashto telefoonka la isticmaalo hadda waa la imaqlaa sooma codka xoogaa waa iska hadda si fiican daaragta ku maqalna codkaagana sare in mar walba sare iyo noogu yara qaad ana waan isxaweejiyaa sida dadka uga dharjiyo warkayga ama ay ii wada maqlaan kaxooga u qayliya marka sidaasoo kaleeta xoogaa isku day koleyta ani waan kaa codweynahay hay waa dhammaatay marka mar labaad aad kugu soo celiyo maxaa la dhahay xeer ilaaliyaha hadda joogo oo maarata si dastuuriyan haddaan u hadalno xeer ilaaliyaha kuma joogo sharci markii laga hadlo dastuur ahaan sababtoo ah sharciga baarlamaanka ama dastuurka soomaaliya wuxuu qeexayaa in xeer ilaaliyaha markii uu madaxweynaha digreeto kusoo magacaabay in uu baarlamaanka la marsiiyo ama cod aqlabi ama cod loo qaado marka xeer ilaaliyahan hadda joogo waxaa ka horreeyay xeer ilaaliyo hore oo xilka laga qaaday uu xasan sheekh ka qaaday sidaas darteed markii asiga xilka laga qaaday asiga waxay ahayd sida sharciga dastuurka uu qabay in la marsiiyo maxaa la dhahayay baarlamaanka si cod loogu qaado oo baarlamaanku ansixiyaan inuu xeer ilaaliye yahay marka intaasba ma soo marin baarlamaankii ka gaabiyena wuxuu ahay baarlamaankii xilligaas jiray hadda taas laysku qabsan maayo marka marka hore waa inaan maxaa la dhahayay ogaanaa in xeer ilaaliyaha uusan ahayn xeer ilaaliye sharci ku joogo ilaa hadda waa inoo sheegtay waana inagaha qabtirtay aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay xeer ilaaliyaha waxaa leedahay halka ay sartu ka qurunsan tahay waxa weeye xeer ilaaliyaha oo aanba ku jooginba si sharci ah
oo raba inuu siduu doono ugu takriifasho howlaha lagu aaminay ama loo dhiibtay ama sida ku meelgaarka loogu sii dhiibay uusan ahaynba qofkii saxda ahaa ama loo dhaariyey ama loo idmaday. Ha ha saasaan isleeya because of sharcigan iyo dastuurka la dhigtay ummadda Soomaaliyeed inay ogaato waayo dastuurka iyo sharciga inuusan qof ka weynin uu mar walba ahaadaa midka asiga ka sarreeyo madaxda markaas lasoo doorto ama madax markaas joogto. Soomaalidu waxay u dhaqmantaa sida anada aan ka arkayo dastuurka inuu yahay wax micnaha oo meel iska yaallo oo sidii loo rabo ma aragtay hadal waa margiyo kale mad hadda meel loola leeca in laga dhigay, laakiin markii haddii si sharci ah loo hadlo xeer ilaaliyaha hadduu soo maro qodobada dastuurka ku xusan ee ma aragtay dastuuriga ah ma soo marin. Waxaan rabaa, waxaan kaloon codsanayaa qof walba oo Soomaaliyeed ah oo raba inuu ku doodo sharciga marka ugu horreysa. Aniga waxaan ka mid ah dadyooga wax badan Facebook ku soo qoro, haddana kuma doodo waxyaaba sharci ah because of sharciga haddaana marka hore iska soo akhrin waxay ila noqonaysaa gaf aan geysanayo ama maxaa la dhahay xadgudub aan geysanayo. Marka qof walba Soomaalida dhalinyarada aqoonyahanada oo meesha ku jirto ama dhegeysanayso waxaan kula talinayaa mar walba in sharciga laiska soo akhriyo. Waa ka gudbaynaa taas. Su-aasha labaad waxay tahay maxaa ka taqaanaa xildhibaanada maanta maxaa la yaa lasoo eedeeyey maxaase lagu eedeeyey maxayse tahay qarandumis inaa inoo fasirtaan kaa rabnaa macnaha qarandumis iyo xildhibaanada waxa lagu soo eedeeyey. Labaan u kala qaadaynaa laba inoogu kala qaad waxaa inoo sheegtaa marka horeeto inta aa ka taqaano aniga aqoon ahaan labada xildhiban oo maanta eedeynta lagu soo eedeeyey muddo midna waa ma aragtay qaraabi iyo waalid iyo oo ii yahay midka labaadna waa muddo dheeraan saaxiibanahay. Marka aqoon ahaan wax badanaan ka aqaanaa xagga cilmigooda iyo maxaa la dhahayey iyo ma aragtay siyaasadooda si fiican u kala aqaanaa maxaa la dhahayey sidoo kale xildhibaanada oo lagu soo eedeeyey ma aragtay laba waaye, midna waxaa la yidhaahdaa xasan macal maxmuud, midna cabdi saabir suuriye. Marka cabdisaabir waa nin kusoo biiray siyaasadda xilligii uu madaxweyne xasan sheekh joogo waddanka, nin ganacsadaana ah dalka UK na wax kusoo bartay. Sidoo kale xasan macalin oo ah nin political sciencska kasoo bartay dalka Ingiriiska kuna soo biiray siyaasadda xilligii maxaa la dhahayey ahayd xilligii wuxuu kusoo biiray isbahaysiga casmaro, halkaas uu xildhibaan kasoo noqday ilaa xilligaasna uu ku jiray siyaasadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo jirtay inay ma aragtay siyaasadda iskula loolameen xasan sheekh maxamuud 4 sano uu joogay, waxay isku haysteen waxay ahayd wax siyaasiyan oo ma aragtay siyaasadda dalka xagga halka loo hogaaminayo halka loo jiheynayo orodka raran waa isla garteen intaas ma aragtay isjijiidka bacdii waa waxa un ay ku kala baxeen in ma aragtay xilli doorasho laisla soo gaaray oo doorasho laisla imaaday. Marka waxay ahayd wax oo mataqaanaa oo niman hadda oo lagu tirinayo ma aragtay waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan ka qanciyo in lagu tiriyo inay yihiin dad ma aragtay dowladda shisheeye u shaqeeyo. Oo laba u kala qaadayna dowladaha shisheeye hadda arrimaha Soomaaliya faraha kula jiro waa labo. Markii sida dadka intooda badan oo aqoonyahanka ama siyaasiyiinta ay sheegaan waa Ethiopia ama Imaaraadka, labaduba siyaasadooda banaankii ka taagan yihiin xasan macalin oo gudoomiyaha xisbiga Daljir. Xisbiga Daljir siyaasadda Ethiopiaanka meesha uu ka taagan yahay waxaa caddeeyey xogeyaha xisbiga Daljir ee Axmed Macalin Fiqi oo ayaantii qalbi dhagax la eedeeyey ku dhahay haddii heshiis lala gaaray dowladda Ethiopia in dadkii waxyeelada geysta labada dal gudahooda u hogaamiyaha noola soo dhiibay Jeneraal Gabre, taasuu ku caddeeyey fikirkiisa. Oo qof walba Soomaaliyeed oo waxgal waxna akhriso oo baraha bulshada la socotana way ogaan kartaa arrintaas.
aan tan labaad oo ah aan maxaa la dhahay in dawladda imaaraadka 30 siyaasi oo ama 30 xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya waxay ka geeyeen imaaraadka mooshin waxa ku jiray Cabdi Saabir iyo Xasan Macal labadaba ku jireen saxiixooda waa la hayaa aan cadeyntooda ayaga bariya soo socdo oo soo bandhigi doon marka aan siyaasadda Soomaaliya marka laga hadlayo laba dowlad oo faraha kula jirta waa Itoobiya iyo Imaaraadka Khaliijka isku dhinacayso marka waxaan rabnaa in bulshada Soomaaliyeed waxaan rabnaa in aan cadeeyo xaqay raaci doonaan mar hadii ka soo horjeedaan Itoobiyaanka iyo maxaa la dhahay Imaaraadka taas waa mid kale oo xigto Soomaalida waxaan rabaa inaan fahmo dhalinyarada inaan aqligooda lagu ciyaarin macnaa qofka in aqligiisa lagu oo farmaajo madaxweyne ka yahay doorashadii hadda la soo galo isbeddel doonka ahay oo xisbiga dal jir oo remote ka ahay si isbeddel doon loo kiciyo oo madaxweynihii hore meesha loogu wareejiyo waxaa hoggaaminayay dal jir sida uu afkiisa ka sheegay habeen dhaweed Axmed Macal Fiqi wuxuu cadeeyay in uu ahay dadkii doortay ninkii la yiraahdo madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo so waxa la isku heysta marka inaan raba inaan dadku u bandhigaan raba waxa la isku heysta ma ahan dawlad baa ku soo garab gashay iyo dawlad baa ma aragtay ku soo riixday iyo dawlad baa soo adeegsatay waxa la isku heysta waa siyaasad Soomaaliya gudaha Soomaaliya la isku dagaalamay gudaha Soomaaliya marka qofkii ka bixiyo isaga siyaasada banaanka u bixiyay oo dhahay halka aku wada ciyaarno because of kaba soo qadba adiga qaali waxa ka taa dalba madaxweyne ka tahay hadaa dalka madaxweyne ka tahay kaba soo qad Sweden ataa joogta madaxweyne ka tahay hadaa madaxweyne ka tahay hadaa siyaasadiisa dhaqdo Jarmal ka baa siyaasadna la ciyaaray Jarmalka adiga geey siyaasadaas aron ina gudaha ku dagaalanta mar walba ma aragtay waa wax muhiim ah oo adigana wax ku taraayo so taariikhda farmaajo iyo daljir xisbigan daljir hadda horta markaro waxaan rabaa inaan cadeeyo xil dhibaanada maanta wax lagu soo eediyay Xasan Macalin iyo Saabir labadaba waxay ka tirsan yihiin xisbiga daljir oo Xasan Macalin gudoomiyaha u yahay labadaba waa xisbiga daljir waa member ka ah macnaha xubin ka ah xisbiga daljir so xisbiga daljir muxuu keenay hadaf noocee ah oo u keenay markuu farmaajo memberka soo istaagayo oo dhahay hal i doorto oo hadaf soo dhigayo oo leey Itoobiya la dagaalamay dadkii taageera waxaa ka mid ahay xisbiga daljir dadka ugu badan ee dadka siigii waxaa ka mid ah xisbiga daljir waxa balama ay galeen waa jirta waxaa jiro waxyaabo oo ay ma aragtay wixii iskaga baxayo laakiin ayaga waa qaateen tunkay saarteen waxa dhayn ma rabno in macnaha Soomaalida xil aniga aan doonin ama darajo aan doonin dartiin ay u burburto waa laqeyn wixii ay qabeen farmaajo waxa dhayn ra'iisul wasaar ma magacaawd ahaa kala wasiirana magacaawo waana ku daba taagnaa waliba waxay sameeyeen xataa wax lagu faana ah in ay u gudbiyeen macnaha ay ansixiyeen baarlamaanka waligaa laguma ansixin ra'iisul wasaar khayre macnaha ayagoo 70 xil dhibaan ah inay ku ansixiyaan cod aqlabiyad leh ra'iisul wasaar khayre intaas wixii kala ayaa wadanka in waxay u arkayeen in farmaajo uu ahaa nin barax tiran oo danaha Soomaaliya iyo ma aragtay aan maxal dhahay maslaxada Soomaaliya ka shaqeynaya waa kula joogin marka waxaan rabaa inaan cadeeyo khilaafka xuquuqiyi waxa la isku heystaa waa kursi ama macdanta Soomaaliya la isku heystaa ama kursi yaan u dhigin kursi la isku heystaa waxa la isku heystaa danta Soomaaliya danta Soomaaliya xisbiga daljir oo labada xil dhiman maanta la soo eediyay ay ka mid tahay waxa la isku dagaalay markii qalbi dhagax leh diibitaanka qalbi dhagax ka hor qalbi dhagax la diibay nimanka daljir la dhahay xisbiga daljir waxay taabacsanaayeen farmaajo asigoo xataa ballama qaar uga baxay laakiin waxay u arkayeen nin maslaxad Soomaaliyeed ka shaqeynaya waa ku daba dukadeen na hoggaamiyo jiro joogay dhahay si fiican laakiin markii muwaadin Soomaaliyeed oo ma aragtay oo dalka ku leh ma aragtay xaqna ku leh xuquuqna ku leh loo dhiibay ma aragtay Itoobiya haa oo cadow ee weliba wada shisheeyaan weliba cadow ee waxa dheentee miisku waxna soo saar war farmaajo wax noo sheeg nin baa dhiibtay oo
marka meeshaas waa meesha isku dagaalay dadka Soomaalida xaram inaan fahansi meesha isku dagaalay ma ahan kursi sidoo u fasiray xildhibaankii maxal dhahay Cabdiguur Calmir kursi u fasiray ma kursi ma oo isku dagaal waxa isku dagaal waxay tahay nin baa dhiibteenay maxaa ku dhiibtay shacabka Soomaaliyeed sidee wada ogihiin waxay ahayd in dawladda in lagu daba faylsana shalana loo baas gareeyay in waxa sida ay rabeen loo baas gareeyay ra'iisul wasaaraha sida ay rabeen loo la shaqeynayay muhiimada iyo fadqaladu waxay ka bilaabatay sida hadda inoo carabowday in maxaa yiraahda nin Soomaaliyeed oo muwaadin Soomaaliyeed oo wadani ah oo wadankana u soo dagaalamay si ay xaqiijiyeen xibna ka tirsan dawladda Soomaaliya in loo gacan geliyo cadawga Soomaaliya ma la dhigi karaa marka siyaasadda Soomaaliya maadaama madaxweyne Farmaajo uu ballan qaaday in uu ka xoreyn doono wadanka Itoobiya inayba sii noqotayba kalinka lixaad ee Itoobiya inay noqotay ma la dhigi karaa ma taas iyadu waa iska caddahay oo markii muwaadinkaasi la dhiibay mogtahay iyada naftirkeeda Itoobiyaanku waxa waa dad oo mataqaanaa oo iyagu hadafay leeyihiin hadafkoodu waa meel uu yaalla hadafkoodu waxa waa Soomaali inay burburiyaan maaha in qalbi dhagax kaliya lasoo dhiibo maahan in xataa Xasan Cali Qeyr loo soo dhiibo maahan in xataa Xasan Macalin iyo Saabirkan hadda loo qalqaalinaa in Itoobiya loo geeyo loo soo dhiibo xataa maa hadafkoodu waxa waa in dadka Soomaaliyeed mar walba iska hor imaadaan marka waxa ku dhacaya haadaanta oo maaragtay dabinka Itoobiya ku dhacaya oo aan siyaasadan sal ahaan aana daba socon waa ma macnaha madaxda dalka ama hoggaanka dalka ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadkina waa laga horkeenayaa asigu wuxuu weystaa mar walba waxay tusaayaan maracad bay bannaanka uga ifinayaan waxay leeyihiin waa adaan garab kaaga nahay waa wixii aad damacsan tahay ama kursigaana waa kugu haynaynaa la taageer maslaxadin iyo waxa aan annaga rabno noo samey ma ahan waxay ayaga rabaan hadda fiir waxyaabaha aan qiimin ama cilmin baaris ay sameysay ee aad oo ma aragta oo maxalli ah oo Soomaali oo hay'ad maxalli oo dad Soomaaliyeed ay leeyihiin ma ahan qalbi dhagax in loo dhiibo ma qalbi dhagax dan weyn ay ka lahaayeen Itoobiyaanka ma waa sharafka iyo ciziga Soomaaliya in macnaha lagu tunto annaga horta qaladka aan sameyno waxay tahay Soomaali hadaana waxa waa nin baan aaminnay mugt nin baan aaminna u socotumna u aalay la tunnay ninkaas baa waxaan ahnay waa lama nalagama ag maraasaa muraayada dalka noo ah marka muraayadii bay jibinay Itoobiyaanka waxa ay sameynayaan waxa waa muraayadii jibinay laakiin hadda qalbigeena dib u soo baraarugay wixii ayaga is fasiraayo ma maqlay wixii ayaga is fasiraayo waxay isku fasiraayaan yani muraayadii hadaan xal dhahayne waxa noo ahay Farmaajo asiga doorashada ku soo gal Itoobiyaana naab waxa jirta daraasad la soo saaray xilligi doorashada la jiro hal qof aan hawiyo in xilka ma qaban karo waa la socota oo maleena macad cilmi baarisa oo ma aragtay Addis Ababa ku yaala daraasada soo saaray qof aan xil aan hawiyo in hadduu macnaha iyaga waxay sameynayaan mid qana waa waxay afuufayaan mid inaga marka daljir waxay ka shaqaysan oo xataa doodihi la galay oo fadhiyay nin had qeylinayay maanta qeylinayay ullaahay goodax xildhibaan goodax uu fadhiyay waxa ka dhex qeyliyay nin ullaahay xildhibaan axmed macalin fiq wuxuu yiri war maxaa ka gala hadii hawiye loo dhiibay hadii daarood loo dhiibay hadii raxweyn loo dhiibay hadii beelashan maxaa ka gala Itoobiya qofka raba Itoobiya ka qusay ha mar walba marka daljir waxay u adeegsanayeen maxaa la dhahay in ma aragtay war degdeg ah isoo dhacay inta meeshan ku jiro hadaan idin la wadaagi karo guriga maxaa la dhahay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur xabad baa ku socotaa sida hadda la isoo sheegay halkaan ka akhrinaya highlight siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo u tartamay madaxweynaha Soomaaliya xabad baa ku socota waa la weeraray dagaal baa bilaawday fiir mugt marka waa inta idin la hadlayay markuu message arrintu waa haddii si loo fiiriyo haddaan hadlana ariga laynta laga deyn maayo hadii aan aamusana ariga laynta laga deyn maayo hadii aan hadlana waa afsalax ku dhag ha marka waxa waa imtixaana inaan warkaas dib u raacdiinaan rabnaa mugt hadda waa anaga waa exclusive noo soo gaaray mugt marka waxa waa imtixaana baalki newska degdeg ah
هاني يسك دك دك ديبو يسو بحضونا لكن هذا مال كانك آخرنا يا قفا يسو بحضونا وعود عيننا إن إلهي أمان سدو إن سياسي عبد الرحمن عبد الشكور حيانتا روحا كسو عدي أرمي آدو فربادن أو دقالة بادن كسو عدي وي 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 آدي آد يا وحا أغو بالكي شاك محالي رادا أغو هولنا إن قبشديسة أمر نباتين تيسة إن دولة دا صوماليا وحان لنا الله بدباديو سياسي عبد الرحمن عبد الشكور وانا أود عيننا نصيب ونكسرنا ورجينا إن دبعت هذا للد مع سيها إلى هيك بتباديو محاتر هررنا وقسي والبرنامج كان وحي كسر عزبونا يا كوجاندونا دبا كوجاندونا إن وحكلو جري وحيا بالس كده قالوا حكمت هاي صومالي مركي وكسر بحى حكم كي ما عرفتي وجميسيجا وما عرفتي كل جيس تلسك هاي وحلوه شيء سيد عبد الرحمن عبد الشكور بمانت الصقر وحلوه شيء إن فترة لنا الله يسوق ديمقراط دولة ديمقراطية ومدح بنائي وقفك سوماليكا أهلا مدح بنائي وسيدو وهذا كارو سيدو ربما ما أرتب مكتا حرية دا بني آدنك وحيكب الله وطا ماش اكتا حرية دا قفك كالي ما هذي اللي دو أنيق حران اسمت عينتا أهان قالي إنان كوحد كدبو because of حرية أمليه إنان قالب كوحد كدبو حرية دي دو وحيكو اكتا هاي ماش أذيق حرية داد إيكو اكتا سو حال اسلا قاتل مارك ان سيد ديمقراطي او حريه اهان وقف كو وهلي كرو او ما عرفت افكارتي اسو غدبي كرو مارك فدرالكي مارك او لا اس اس وحسن شيخ او غوبله بدن اسو سمي معنا وا ادم او امانا مدحويني تغي انتاس ان سيده كلا انتي كلا وا دليسان لكن ان سياسي ديس كلا وا دليسان هاي وليين وا دليسان جري لكن markii laga hadlo een sid uu u sameeyay een federaalka Soomaali ay qaadatay oo maamul goboleedyada u dhisay waa wax in lagu amaano u baahan qof walba in libintiisa la sii waayo moqta marka een nimankan koo waxay ka soo bilaabeen in ay la dagaalamaan een maamul goboleedyada maamul federaalka wixii federaal dhahay si ay ugu soo kooban macna dantoodu eed si ay ugu soo kooban maamulka iyo madaxtinimada hal magaalo macna hal qof ama shan qof ha shan qof aragtidu inuu ugu soo kooban soo wixii ka rogaal celi arintaas oo ka fikrad dibti oo fikradoodu kula dagaalo oo ilaa galmi tagay waxay ahaayeen xisbiga daljir si fiican socodada ugu badan halkii looga qaaday daljir ama maanta ma aragtay loo leeyahay xilka laga qaado ama xasanada laga qaado waa halkaas een maladii kara daljir oo dhan een maxaa la yiraahdaa waxay u balansan yihiin oo sugayaan kulligoodba een sida hadda ay tahay bilaawgii in laga soo bilaabay ayadii meel hoos laga soo bilaabay oo laga soo bilaabay een gudoomiyihii xisbiga kaleeto in lagu sameeyo een la yiraahdo waxa la horkeeni doona maxkamada la horkeeni doona saas baa la sameyn doona waxyaabo badan hanjabaado badan ay socdaan een haddana uu ku xiga saambiro kaleeto maladii kara marka een qofkii laga arko siyaasadiisa inay ka duwan tahay mid hadda jirta siyaasada wadanka siyaasada hadda lagu shaqeeyo ee ku shaqeeyaan ra'iisul wasaare qeyre iyo madaxweyne farmaajo qofkii la yimaado fakar ka duwan waxa sugi doona tan saabir oo kaleeto iyo sidii een dibiga een qal weysha ku qus qaadatay ogta nooka een wees ku jiro waxa uu cali raad nimba waxa uu raad taqaan dantii sadex kama xigtid moqta baarlamaanka cawd waxay sameeyeen een markii golahooda loo soo galay oo liiri eebel baa xasanad laga qaaday oo isku tagay بقول إيه كنتن حل دبانا أسكت تجي جو آن كيسو سارين وأركتن أديك هذا أركتي إيو إيو متى كلا ده أركن ما قانو جو آن مدة يقاتن وجود جو برلمان كوجرو برينا إن شاء الله أيدو برلمان كله حري يي برينا ما أركتي وبلنسين كلن كله إلا بقول زيادة حل دبانا مركا مجرتو دل كان تقانا مش وكالا إلا شيء جوا دل كان وكالا سومالي ده هذا وكالا sagaashan ee koodi dagaalkii la qaaday iyo kale iyo maxamed siyaad barroor dal dagaalama ma ahsa saxma dalkan wuxuu ka halaabay markuu maxamed siyaad bar talada qabanay koor maxaa jiray dadka loo mashay mug sax koor xisbiya jiray dimuqraadiyad ba jirtay xisbiya jiray afkaar ba jirtay baarlamaan ba jiray mug sax soomaalidu waxa isaga qaldan wuxuu leeyahay maxamed siyaad bare guriga noo dhisay dadka ugu ma aragtay wuxuu ka dhigay maxaa la dhahay dawladda afrika ugu adag uu ka dhigay
دولة أفريقيا هداتها هذا الرصته هداتها دك أنت ساس ولا شيء يقول على يرد نقطة مركب بس كحد الأوريجيناي وحلي سياد برا ساس بونا يلا ساس مين سياد برا سيدونا يلا سياد برا وبربر وهرية سوماليا قف وهرسي على سوى because of هذا عتمل الجريدة أو دارشة ديمقراطية سعته أو ليس دورناي أو محل ده حزبية جلو أو برلمان بسيء وانتو ما هذا قر أفكيس كوستاك قر أفكيس وح وهرية سوماليا مركي لقطتك الجميسك نيكو كسرك سياد برا مقرسة صح سفيان ها سياد برا يقول حواي سياد برا أساق قري أفكيس باللعبي لبعطن إيو وما زادت لبعطن سمك سوه يستي قري أفكيس ما فهمت لبعطن سنك بعد محادع محادع لبعطن سنك بعد يالا قصو بلاو شاكا ذا مركو حالا قصو بلاو 1991 كيالا قصو بلاو يالا قبلاو 19 مع معركتي مركو قبسنا سياد برا كور محاجري سيجستيج مركل لصو أو حرنا ماذا نلسي كور محاجر حرنا ماذا مركل نلسي وحان كلا قالنا حزبيو دورشان وكلا كعني وحان وكلا كعني محل ده هي نظام دستوري ديمقراطية هجري إنك صورت مسوق ماسك هجري مسوق ماسك هجري لكن إنك وري وقر أفكيز دتك سوى ماليت كوكب سد سياد بروح تعال لك روح قر أفكيز وكوكات حلك مرك لما دور حد أنت ما لو دورتي سياد بره والله ده هي وانا ما مل مكوس سكرن لبعدين كسر حلك كمين وحكوا يقرا أفكيس ما أنت قدام بيزمرك وحد دارسات كوقبت بلعت فيري ما أنت دي دارسة أتل جوجوريد بريم حلا جاك قاعدة يا دارسة كلبس قرا أفكيس هذا كوقبت تاني بريم حلا جاك قاعدة يا قرا أفكيس قرا أفكيس والله لو عرنا أنت أنا وعدي مكت قرا أفكيس وكوقبت هذا قف قرا أفكيس اللوجا اللي أنا مدلهاي ضدك كا قاعدة هلك أو قر أفكيس أو قاعدة واسح سناعي مدلهاي لكن أصاب دورشة ده كوسا قر أفكيس ها مدام وكون وريج حكم ملتري أصلا أنا بحال لوجل وريج سيدا قلت ملتري عن قابسي داس لمدة ها مركا ووح معنا منطقة عنا ضدك الوجه وريرنا سوامالي وحكا سوار وحياة بدنه مركا كريدت بدنه ولا سياد اللي سياد برا أفسو أفك سوامالي كقر سيال برا أبسك الصومالي حقوق قرية أسيق بقى علمي ملايين قلت من هذا قحال رامتقا أنا قاعد ضايح متيكا علمي جيدة أنا قاعد مكت... مديري كرا متقا أنا محالة ده هي ضايح قعمت مديري كرا وامي لكن أدان راكورو دولة أنا لجو ضايح قعمت هلا ديرا ما أنا ديرا أنا قاعد مديري بقصة داد علمي قودة لها ديرا لكن كريدت كيدا وحا هيسا أديقا ما دام أديقا عصمات عينتا أكاهد ودن كمركاس مضح دوا ساز سياد برا أفكا سوماليقو قري إيه دادك سومالي داد لها مقري نورت أفكا سوماليقا وجري سومالي وجري ونسوجري ونسيجري بوانا لكن وحي مهيمة دا إنو أساقا ومركاس مضح وينا أها حلقة القرية وكبدل بس وكبدل حرفة القرية جري جري محال القرية جري سؤال الناس ويديم سومالي سياد بركور أسيق نبتر كسر مركو حلك إيمانه مرك بارلمان جميس اللي قصت تك محي قر جري بارلمان بجري مكته أو عمان محل ده عبد الرشيد علي شر مرك وحبال له قر جري سوما الدستور وحبال جري محل له قر جري دوس أف سومالي جري تاسن ربع يعني لقد بقى بدن على قصة حي ريا بدن لاتين على قصة دراي وحياة بدن بلقى قرحي قام بدن بلوها قاضي مايا وحياة لقد على قصة بالله بجري مدك بده حلو بدل وانت وحان قال جن ألف بيت عربي سان أسوي بدلنا وحان قال أنا متقن ألف بيت لاتين كان قال وانت تذكر سومال إن لو عدل ربوع هستوريكا إن وحبك كم أوجين سيدا إذا كليتوا ذاتك وحان هاي حلقي بربركي كوسو إن دقاضي أو صو إن كوسو إن رفري إن منجرو قف مانتي أو ذات بحجرة أما ذاتك بوقتها بدنا ما آخر النسومال دينا كما في عين حق آخر إسكو كما في عينين إنك سو أنا قانا سيدي وحلو آخر يادانا منهين داد هستوريكو دا ميلي يالا أما ميزيام أما وح هستوريو دا تاريخو دا ميلا إي كلا كلمان أما إي كغا محالي دا كغا بكتان له إن وح قرد كي سومالي وح إنو شرحي لهانا والهور مرصدي وهران لو عنا مركا آه والهور مرصد مركا سواجر وحاو كميدا منطق أنا مركا إن وح تاسو سوقات دا حكم كوليجيس والسكويست انت الدنيا دا جرتي حكم كوليجيس والهور نقوقها يسنا haddu ma ka tago ninkan la yiraahdo farmaajo ay imaadaan nimkan dal jira xukunku waa lagu haysa sax laakiin ninku ku haysta saa u farsameysa leeyo dadkiina soo dhawaysta mugt
xildhibaanka baarlamaanka oo ah sharci dejiye oo ah kan farmaajo soo doort haddaadan ani ugu soo daba feelaynin waxaan kaa saarayaa maaragtay liiska baarlamaanka oo banaankan ku dhigayaa maxaa la dhahay xildhibaannimadaada xasanadaadan qaadaya waa ibtilo midna waa sheegi jiray adigana waa arki jirta qoraaladii weligayna waa sheegi jiray farmaajo ilaa uu diig soomaaliyeed ku daadiyo dalka muqdisho ama xamar ama soomaaliyeed ka mid ah wallaahi suxilka ka degan wallaahi inuu farmaajo xil ka degan ilaa uu diig soomaaliyeed ku daadiyo wax cad waa because of sababta onlayn ku sheega sababta onlayn waxa waa xukunkan dadkan waxay isku haysteen 20 sano waxay ahayd madqan war kaligaana xukumi war keligiis talisiyusan jirin war nin asiga nootalisa wax dimuqraadiya aan qaadana wixii dimuqraadiga oo la qaato xasashiiq uu qaato wuxuu ku ammaananaya xas dimuqraadiga uu qaato maalin cadu xilka iska dhiga weliba wareega saddexaad uu dhimiya xudha waa layga badi maalintaas uu dhihi kara doorashada intaan halagu ekeyay madaxweynuhu ahay mugta uu dhihi kara doorashada halkan halagu ekeyay mugga makhri baa la gaaray beri subax isugu imaana subixina waxa waa farsamaysan kara mugta laakiin wuxuu arkay dabaasha dimuqraadiyadu u daayay waana ka tagay nin ammaanan sidiisa kale u qallafsanaado laakiin waa ku ammaanaa intaas mafahmaysa marka waxa waaye nimankan wixii soo gaabiyeen waxay galeen dagaal oo maaragtay ninkii nala hadlaabay xilkaa laga qaada ninka aanugu fikrada xilkaas iga dega waxaan dhahaa maa qarane waa hawshoodaa socoto waxaa natiijan si weyn ama alxamdulilah meesha ugu fiicnaaday soo maray inay soo cadaado warka awal dadka soomaaliyeed mugdi ugu jira mugdi hadda weli mugdi ugu jira dad halkan wax kusoo qoraayo weli mugdi ugu jiro laakiin markuu dagaalamo caawada xabad uu ridooyaa farmaajo wuxuu xabad ku ridooyaa nin siyaasiya oo soomaaliya ka aragti duwan uu xabad ku ridooyaa waa soo cadaanaya marka ma fahan si fiican waxaa jirta hadeertan in la weeraray xildhibaan halkii sheeg maxaa la yihahdaa xildhibaan yaana dhihiin waxaa lasoo weeraray oo weerar afka oo gacan ahayn lagu soo qaaday xasan oo ah gudoomiyaha xisbiga daljir saabir oo ku xigay caawana waxay maraysaa waxay ahayd awal warqad ku hadal iyo afka hadal hadda caawana waxay maraysaa arrintu gacan ka hadal ma la dhihi karaa marka waa wax ay ku tashadeen madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayre iyo maxaa la yihahdaa gudoomiyaha gobolka banaadir ee taabit qofkii ka siyaasad duwan ama qofkii ka fikir duwan way miiskuu saaran yahay si af iyo adin waxay rabaan ay u isticmaalayaan aa jirto mataqaana tusaale yaran ku siinayaa qofka hadduusan dhakhtar ahayn adiga haddaadan dhakhtar ahayn oo aada mogtahay xirfadaada waa wariyi mugta maanta haddaad isbitaal tagto oo dhahdo qof walba bukaana oo la daweynayo anaa daweynayo xirfadaada maaha mugta waxaad xirfadaada ahaydadkaas marka maxaa ka sugay waa micnaha dadka aadhooso anaa daweynayo waddanka anaa xukumo waddanka anaa daweynayo ku go-aansat dadkaas maxaa ku sugay waxaawaay midna dhegta ka jaraysaa midna halbowlaha jaraysaa waa maqasa qaadanaysaa wixii dhanaa mugta hayacdaa ka dhigaysaa mugta si fiican hogaamiyuhu ma ahan qofka ma aragtay maxaa la dhahay ma ahan qofka keliya meel dheer wax ka arko soomaalidu waxay dhaha mataqaana qofka indhergaradka waa hogaamiye tusaale yara soo qaadanaya laba qof iyo adiga oo isla taagan tihiin oo darbi idinku gidaaneen darbiga idinku go-aan adaa ka dheer labadaas qof darbiga gadaashiis adiga waxbaad ka aragtaa labadan waa gaagaabihiin ilaa gaabiyey mog darbiga gadaashiis waxbaa ka aragtaa wixii aad ka aragto hadday tahay jid waddo la qaadi karo oo meeshii aad u socoteen tegi karto waa inaad ka dhadhacsiisaa labada gaagaaban ee aan arki karin waddadaas inaad ka dhadhacsiisa ma aragtay in waddadan waddo la qaadi kara ay tahay haddaad dhahdo war anaa arkay waddadan waa la qaadi karaa haddaad iraacaysina iraaca haddaad iraacin anaa iska baxay waa iska maraya adi hogaamiye matid adi indhargarad lahaa indhargaradaata adig waxaa aragta leh ku socotaa sax waxaa muhiim ee dadka adiga kula joogo ma wadi kartaa labadan gaagaaban oo aanan arkin waxa ka xageeya derbiga adiga ma ku hogaami kartaa waddadan intaasaa muhiima mog sidee ku gaarsiin kartaa waddadaas ha haddaad dhahda kahor waa ka tagaya wareha iso raaca si qasbiyan micna waa aragta waa run waa xaqaaga mog hadal xaqaa ku aadasho oo ilaahay kula ogyahay oo adiga indhaaga a ku aragta waddadan waddo la qaadi kara waa wareha iso raaca
laakiin waxa ku dhayn anaga ma hoobin adaa laga rabaa marka ina la soo baxdo macnaa farsamo ah ina labadan ku qancin karto geesaha joog oo gaagaaban oo aan arkin meeshaas ina ku qancin karto inay ku raacaan kaas waa hoggaamiye mafan farmaajo marka wuxuu qabaa baahida tuud insha Allah waa 2050 u tagi doona baahida uu qabo dalka in gumeysi lagu xoreeyo waa maktabaska helay iyo maarak waxa su qaba kuma hoggaami karaa dadkii la qabo marka waa nin maaragtay oo koox yar gacanta ugu jiro meeshii ka tuuraan ama ay geliyaan waa intaasan la sugeyna anagana waan leenahay asiga raali kama aan ilaahay aqligiisa soo celiyo papers warqadana waa dalbanay oo Ameerikaanka inay soo cadeeyaan caafimaadkiisa because of waa caadi ma moqt markuu qofka saan u dhaqay horeba inoogu sheegtay in gabar ay asaga walaalayihiin oo aad uga warqabta xogtiisa si ay inoogu sheegtay waxay tiri waa masdhanka in mental ahaan ayuusan u caafimaad qabin maxaa la yiraahdaa waxyaabo badan ay inoo sheegtay laakiin ma dhihinin in warqadahaasna wax ka sugi doona oo anaga ma kaba sii hordhacayno warqadahan wada sugeyna waxay tahay muhiimadda in ma la dhigi karaa xildhibaanada kale oo hadda haray xildhibaanada hadda haray ammaankooda siduu noqon doona maadaama caawa la weeraray guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur wallaahi waa tilaabadii aniga moogtahay maanta aan isku sheegayna anigii dad badan ay ka mid tahay waa guri Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa la weeraraa guri oo qof walbo farmaajo ka fikir duwanna waa la weeraraa sax micnaha waxa waaye waxaan waa iska soo ifbaxayaan waa calaamadaha kaligiistinimada qofka mataqaana aduusan kalsooni been isku qabin mugta adiga wax mataqaana artiska la dhahayo derbiga lay ku sawiri kartaa maahane farsamadaada gacanta lay ku xirintaa maahane artisku waxay isticmaalaynayaan afkaar inay wax sawiraan bis ma fahanta qofka artka haddaa derbi wax ku sawirto dadka ma aragta meelaha booqda waa aragtiin dadkan galbeedka joog way arkaan derbiyo wax lagu qorqoray laakiin lama rumaysta laakiin waa loo dalxiistaga mugta siyaasadda farmaajo marka waa jidadaan dhisayna iyo qeyr waxay dhahan intaasan sameynayna waa loo dalxiistaga hooyada Soomaaliya joogta laakiin ma aan hooyada Baab la joogto oo New York joogto iyo hooyada oo ma aragtay Sweden joogto ma aha hooyada Soomaaliya joogto waxay ogaanay si kastay farmaajo u taageersanta inuu wax qabto dhaqaaleed ku ogaanay sax waxay ku ogaanay in xooga gurigeed hortiisa la dhisay in ma aragtay wiilasheeda amni ay ku aadi karaan ilmeheeda caruurteeda iskuulka maxaa la dhahay in aan ma aragtay gabdheheeda ay ammaan u yihiin oo moqto hooyada Soomaaliga ayada marnaba kama qaldana baash wax walba waa ogtahay oo xamar ku noqday xaq u galay u taa wadankeeda dhex joogta wadan gudinkii joogta kiilada sokorta waxa rabtaa in mutqalna dhaqaale baan kordhin oo wal tagaya meelaha moqta ninkii la dhahay qeyr dhaqaalaha kordhis waxa rabnaa inaan moqta oo kiilo sokor oo laga gadi jiray 20,000 inay 18,000 ee shilin Soomaali ay noqoto ma noqonayso marka hooyada way dareemay hooyadan kale oo qurbaha joogta ma dareemaysaa ayada lacagti oo biilka ay ka rabay cidii la dareemis ma fahan cidii marka barwaaqan ku jiraan ugu leeyahay marka 5,000 oo waa ogahay 5,000 oo la yiri waa la shaqaysiiyay oo dawladda shaqaysiisay oo 5,000 oo qof aan shaqaysi ee dawladdu shaqaysiisay xilliyadaas waxaas la sheegayay ama la carabaabayna aad ku sugnayd waddankeena Soomaaliya maxaa ka jira arintaas maxaad ka ogtahay waxaan wareysan madama aad ka jira bulshada Soomaaliyeed dhalinyarada Soomaaliyeedna aad ugu dhex jira oo wax ka og arrimaha Soomaaliya ka jira su'aal loo hidiyay jirta ra'iisul wasaaraha ayabinki uu adaa arkaysiin maqaan uu gacdoonka dhalinyarada joog waxa la yiri dhalinyaro kun bay dhabu ka soo yiri 5,000 oo dhalinyarada Soomaaliyeed soo shaqaaleysiin waxaa la yiri wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada Soomaaliya markii dowladda shaqaalaysay qofkii dowladda ay shaqaalaysay waa inuu soo maraa mutqaana wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha mugta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha sax waa inuu soo maraa oo markaas ka bacdi meesha uu ka shaqeeyaa ama wasaaradda ka shaqeeyaa ama maamulka gobolka Banaadir ka shaqeeyaa ama xafiiska madaxweynaha ka shaqeeyaa ama xafiiska ra'iisul wasaaraha ka shaqeeyaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha website-keeda hadda waa gali kartin lambarkii ku taagnaa markii xilka la wareegayay ilaa ku taagnaa inta lambarka sabab laga sheego mugta lambarka shaqaalaha dawladda Soomaaliya inay bedelaan ayad xataa mugt hadalada si isugu faham ana isla markii waa bakalaba mugt san kuna la shaqaalaysii markii wasaaradda shaqada shaqaalaha
lambarki ku taagnaa almost 5 kun akor ku cidanta ama 6 kun ha wa fiiri barti taaganta markii 5 kun xagee laga shaqaalaysi ma qab wala shaqaalaysi kara laakiin qaab kale sheegayo oo maarki social media yelo shaqaalaysi fiican waxa jirta dawladdu aan arinta labada xildhibaan iyo kuwa kaleeto in dawladdu ku weerarto in maxallirada arimaha bulshada maxaa sabab u ah dawladdu inay ku weerarto social media arimaha bulshada iyo baalkii sheeg maxallirada igaraal noqo telefoon ay ka soo dhex galay arinta labada xildhibaan marka ka soo tagno baraha bulshada inay dawladdu ku weerarto maxaa u sabab ah in baraha bulshada ee social media ee dawladdu ku weerarto xildhibaanada iyo dad kale too badan ay jiraan xataa dagaalo hooseed ah ama dagaalo xagga familiga ah ama siyaabo kale loola dagaalo xildhibaanada ama dadka kasoo horjeeda ama dawladda mucaaradka ku ah mataqaanaa ma aragtay standardka dawladda ee meesha ka jira waa dadku waxay dhawaacada faata dhugli waaye mugta marka faata dhugdii mataqaana faata dhug kale laguma maarata halagaa sheega kale laguma cadeyn karo waa in cilmi lagu cadeeya mugta dadka shaksiyaadka ay dawladda weerareyso oo aad aragtay oo marka hore hadalaa lagu weeraray cawada alxamdulilah hadii cabal lagu weeraray anigu waa 100% ku faraxsanaa mugta si fiican way fiican tahay in la ogaado halkii ay wax ka qaldan yihiin iyo xagga ay iska isbaandhaafka waxyaabaha keenay marka hore waxay ahayd in lagu weeraro social mediaha ama dagaal dhalinyaro yaryar lasoo adeegsado dagaal hoosaad laysku wado oo xagga faamilada xataa layska weeraro oo barnaamijyo aan sharafta bini-aadanka wax u dhimay lasoo bandhiga waxyaabo badan ayaanta qalbi dhagax ay dhacday waxaan ka ilmaam ku sheegrab ayaanta qalbi dhagax arrinteed ay dhacday qofkii ugu horreeyey ama dadkii ugu horreysay haddaa meeshaan ka sheega wuxuu ahaa xisbiga daljir oo ka hortaga arrintaas oo ka dhiidhiyay marka waxaa la sameeyey xisbiga daljir maaragtay madaxooda xasan macalin xildhibaanka cawad maanta lagu soo eedeeyey inuu yahay mataqaana dowlad shisheeye u shaqeeyaa leeyahay asagii iyo xaaskiisa oo sawir ku jiro in maaragtay iska duubeen in baraha bulshada inta dal lagu soo dhiibo caruur maaragta dad wax magarashaa sida xoolay camal loo adeegsado in la dhufo mataqaanaa waa kaasay ku yaaca waa ku yaacadi aan naqaana mt igu soo yaaca arki jira mt ya igu soo yaacadi meesha la dhihi jiray waxaa la yidhi gabadha waxay soo gashatay videoyaal iyada ay famil ahaan iskaga duubeen ama dad ahaan ay qoys ahaan iskaga duubeen anigan saan warka intaan warka social media publish garayo inta xaqiiqa u ahay taleefanku telefon dhumay oo videogan laga helo lacag badana lasoo geliyey videogan laakiin waa ayagoo private u ahay laakiin in social mediaha nin ra-iisul wasaare ah uu nin iyo xaaskiisa xildhibaan uu soo geliyo tabartiisa maalintaasi ii muuqatay inaysan meel gaarayn hadday u badan kayre wuxuu sheegay 5 kun oo dhalinyaraha inuu shaqo geliyey ma la dhihi karaa dacayadaha degdega inay fidiyaan ama waxyaabaha degdega inay fidiyaan ayuu u shaqo geliyey 5 kunba waxaa laga shaqo geliyey social media 5 kun oo dhalinyarada oo la carabaabay xagga dowliyan inaan loo shaqo gelin ma la dhihi karaa oo loo shaqo geliyey dhankan iyo faafinta degdega warqada aan aragno kamid aa ka arkay bogaaga facebooka ay ku qornaayeen waxyaaba ay soo saartay dowladda ayna ku hoos qornayd ee gees yar ay kaga qornayd far yaroo gaaban faafin degdega waxa mataqaana baasha dowladnimada la dhahay barasho ubaahanta mataqaan waxa dhan in isku dhexyaac iyo mataqaana ma ahan qofka bini aadanka aduu dowlad uu yahay micnaha qofka uu yahay mar waxaa jirta mataqaana oo aad ka bilaabayso mataqaana ruut eh inaad adiga wax weerarayso oo aadan dowlad ehen laakiin markaad dowlad noqoto inaad mataqaana baal kale lasoo baxdo baalka dowladnimada lasoo baxdo waay mugta marka nimanka meesha gala weligood weeraray aa jirin rajana ma qabi jirin mugta rajadan daljira u horseetay meesha markay galeen marka waxay isdhaheen de ma aaminindi inay meesha ku jiraan ilaa haddana ma aaminsanaan waxay cawada xabadda u wadaan mugta inuu madaxweyne yihiin meeshaan ma waxaana leedahay in ayba ay xil hayaan ama ay yihiin madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama gudoomiye gobol still they don't believe in ay heerkaas joogaan weli waxay rabaan inay rug wax ku maquuniyaan I'm sure they don't believe
amsu waxa lagu soo doortay ismu waxa ka dhaxdhawaaqayo oo maamulka siyaad baran ka dhaxdhawaaqayo oo qoriga ugu qabsan siyaad baran qoriga ugu qabsan ayay inay soo ogaadeen ayad mugta inay doorasho ku soo koreen bash mugta sax marka waxay dhahayn waa ila hadda faafinta degdeg ah ma aragtay wasaaradda war faafinta ma ahan inay communicate ama ma aragtay ay soo saarayso mataqaana warbixin waxay soo saarayso ma aragtay communicate ay soo saarayso faafinta degdeg inay ku qorto ma ahan waa inay u dhiibtaa mataqaana qolyaha ku shaqada leh iyaga faafinaa because of shaqadoodu wasaaradda waa faradii muqdisho dhigayaa tv bu dhigayaa ama website laakiin wasaaradda waa faafinta laakiin faafin degdeg ergaas markii loo isticmaalo caam taqaan marka hore inay isu ku dhacdo qof walba uu arkaa inuu faafiyaa marka marka si aan ku aragno yara badan oo social media u qaabilsan barnaamijyadaas ama shaqadaas ka qabta ama howlahaas u qaabilsanba oo aad arkaysid warkii oon kasoo bixin weli wasaaraddii war faafinta in uu kaaga hor imaanayo barihii bulshada warkii la socdo oo lugeynayo saako kaleeto meeshii aa ka maqli lahayd ama aa ka dhagaysan lahayd qiimihii meediyaha uu lahaa ama sharafta tv-yada iyo radio muqdisho ay lahaayeen la dhihi lahaa war xaggee ka dhagaysanaa tv-gee ka dhagaysanaa ama radiogee ka dhagaysanaa meeshii radio laga dhagaysan lahaa ama dikreetooyinka kasoo baxa dowladdu ayba daaragta usoo aadaan baraha bulshada ama social media ama facebook waa caawaay mataqaanaa gabaabis mataqaanaa kalsoonida horta wax aada u muhiim waay qofka bini aadamkaana inuu isku kalsoonaado waa diinta xataa way qabtaa qolada beenta abuurto ama hawadooda raacdo qur-aanka waa lagu sheegay araayata man ittakhada ilaaha wahwahu ma fahanta qofka ha marka daa waa sax bu fiiri xadiiskaas hadda lagu sheegaya man sharafa nafsahu fahuwa shariif waxa waaye qofka markuu nafsadiisa asiga sharfaa shariif uu yahay macnaha qof kale sharaf ugama baahno ayagay sharafta waxay ka raadinayaan aday kaa raadinayaan ana iga raadinayan war ana aada sharaf igama baahno adiga isa sharaf wuxuu isku sharfeyna qalbi dhaga wuxuu dhiibay wuxuu isku sharfeyn wuxuu aan jirin uu sheegay marka sharafta wuxuu ku raadinayaa bini aadamka iyo dowladda iyo wadaad ma aragtay oo ma aragtay oo shab la siiyo oo la dhaho dowladdan wixii mucaaradka ku gaalaysii ama waxaas waxaan kasoo daalna mugta marka ha ra-iga sidiisaba aslan diiniyan ahaanna wuu qaldan yahay xitaa qofka diinha kaaga soo horjeeda ilaahay adduunka asaasaa maysta mugta lakum diinukum waliyadiin mugta xitaa qofka hadduu dhaho gaalaan ahay shaqa kuma lihid adi ilaahay baa la xisaabtamaya adi lama xisaabtami kart jas qof bini aadana tahay waxaa u sheegi karti gaarti waxay tahay maa mugta so waxa waa dadka qaarka waxay sameynayan weliba dhalinyarada aan ku arko mataqaan hadda soomaali badan halkan ku jirto waxay ku leeyihin dowladdu waa saxan tahay in labadaas xildhibaan xasanada laga qaado saxanyin sharciga hal qofoo kamid ah cawada hadda cawada ma arkay sidaan ku dhaha soddon daqiiqa si halkaa nin kusoo qoro dastuurka haba saxsanaade haba qaldanaade qodobka sheegaya bis ma eeya mase boqol soddon iyo laba boqol boqol soddon iyo sideedan boqol boqol soddon iyo sagaal biya dastuurka halka ay ugu qorata in xildhibaan laga qaado xasan hal qof oo bini aadan uu ku doodi karo oo cawada halkaas ku jiro inuusan jirin wallahi waa xaqiijina wallahi aan ku dhaha ma sheegi kara buuga dastuurka maba akrinaya ka horeysa ma akrinayan waxay qaban waxay qaban waxaa mataqaana jacayl ay qaban waraan jacayl mataqaana jacayl adoo ku haya mugta ana ima haya mugta sax si fiican ya jacaylka adoo ku haya aniga ima haya mugta qofkan iska jeclaa dadkan farmaajo waa la iska jeclaada waxaa lagu leeyahay farmaaja la dumina dowladdii ha la dumiyo ma ah farmaaja haddii la dumiyo dowladd lama dumina farmaaja nin la dhahaa tagay meesha dowladdu waa soo jirta dowladdu waa isisoo doorata dowladdu waxay kasoo bilaabatay ninka la yidhaha cabdullaahi yuusuf oo cabdiqaasi inay kasoo bilaabato waa la isku soo dhiidhiib ushaan ma fahanta cabdullahi yuusuf aa meesha ka tegay cabdullahi yuusuf aa meesha ka tegay oo xasoo xilkiisa dhamaysan ka tegay maxaa la dhahay sheekh shariif baa yimid wuu ka tegay xasan shiiqayim wuu ka tegay nin ma ahan dowladda mugta ninka adiga aad jeceshaha ma ahan dowladda haddaa ka dhigta ninka adiga jeceshaha dowladda aa tahay oo tahay adiga jeceylkaaga dadku xukumaya marka ana waxaan rabaa inaan jeceylka dadka lagu xukumiyo ninkan farmaajo la dhaha iska jeclow weligaa iska jeclow maalintu kaa hor imaado codsi laakiin hadduusan asi joogin wax dhan waa dambiile eh dastuurka ha ka kormarin maal hadda qoraal baa akrinaya nin baa wuxuu soo qoray
dastuurka hadduu qabo inuu sharciga dalka u sarreeyo maxaa farmaajo looga soo horjeesto asaa u banaynayaba farmaajo in laga soo dastuurka u banaynayaba xildhibaanka inuu farmaajo ka soo horjeesto sharciga marka ha sarreeyo marka mugta mugta granta sharciga ma arag sarkalka sharciga ha lagu dhex dagaalama garaangarta sharciga dhexdeeda ha lagu dhex dagaalama haddaa ka tilaabsato oo dhaado hebel haduusan ani ila jirin wax ka jira malahan qofka hebelka wax kaluu akrinayaa mataqaanaa anagoo kamid ah dadka qaar anaa kamid ah maanta mataqaanaa sharcigiiyaa laga tilaabsada waxa la dhahay labada xildhibaan xasanad uma naqaan hadiisan farmaajo taageer mugt de anu waa la dagaala de anigana farmaajo madaxweyne uma aqaan mugt because of ninka doorta bu haduu leeyahay ma dooran oo xasanad malahan anaga ma aqaan de xagu ka yimid ma fahanta marka dadka marka waa dhalinyarada soomaaliyeed aniga waxaan kula talinaa aqligoodii yaa lagu ayaan halka kelima aa ku doodays bis keliya kelimada qofka walaalkii ah waxaan kula talinayaa kelimada uu ku doodayo ama ma aragtay xubinta uu ku doodayo dastuurka ha ka akhriyo waxaa jira markaad qof rabtid inaad wax ku qabsatid oo kaleeto ama cilmi ha noqdo ama maadi oo kaleeto in aad isku daydid aad isku taxallujisid dhowr maalmood oo kaleeto inaad wax soo akhriso ama culuum ha noqoto diini ah ama ha noqoto mid maadi ah intaad soo baarbaarto aad tiraahdo war xageen kasoo ogaadaa wax war xageen kasoo fiiriya war xageen ka ogaan karaa arrintan iyo maxay tahay iyo qofkii hadduu lacala ku soo weerar celiyo si aad jawaab buuxda u siiso adoon waxba u haynin ama qofka haddaad tiraahid warhayadhe maxaa ku taageen haddaad tiraahid hal mar maanta haddaad su-aal weydiiso oo tiraahid dowladda soomaaliya hadda ka jirta u taliyaan farmaajo iyo khayre maxaa ku taageertaa haddaad tiraahid waxa ay ku taageeraan ama waxqabadkeeda iiga sheekee haddaa aad tiraahda maanta qof kuu sheegi kara maanta ku dhihi kara maanta waxaasay qabatay oo positive waxaasay samaysay ku dhihi kara ma jiro waana lagula murmaa waxaa lagu leeyahay mucaarada tahay saana tahay kana tahay kana tahay aajir waxa laisku harowsada jir waxa laisku harowsada waxaa kamid a qabyaaladda waa isku harowsada qof iyousan qof kale qabyaaladda ku harowsan aniga nin igu qabiil ah aan aragti ku raaca qof diidi karta male yaa diidi karo ya aragtiyaan ku raacano haddii la dhaho qabiil waaye aragtida aa ku raacdo iyadaa micno kale yeelays qof walba meesha ku jiran ha ogaado farmaajo ma taageersan taha haddaa ku qabiil tahay dee qabiil le ku raacdo mugt dawaantaas mug xaruusi la dhahay culamada soomaaliyeed waagi hore waxaan ku ogaa jirna mataqaana hal miday dhihi jireen mataqaana waxay ku leeyihin wadaadada diinta wadaadada ilaahay qeyrkooda micnaha ilaahay iiga isxiji jira mataqaana diinta markaas lama aqoon jirin mug inaan ilaahay xigsi jirayno innaga halkaasa taagnaa jirna mugt baas hadda waa la wada barta mugt wadaadada ilaahay iyo khayrkooda markore oo khayrkiis mitay xaggi soo istaag intaana khayrka wada nahay halkaas ilaaha jiray cerka ilaaha jiray ani adiga halkaana kooda xisaabtameenahay cerka ducadiina waa loo wada diraa aha mugt marka waxaawaaye intii hadda waxaa la keenay wadaniyiinta iyo khayrkooda khayrka marka waxaawaaye farmaajo haddaa taageerta wadani maaha manaa wadani hata haddaa taageerna wadani maa marka waa laisku lamaanina hadda farmaajo iyo wadankiia laisku lamaanina war wadanka ninka asaa ku dhisa asaa yimidba wadankii yimidba ilaahay ku abuuraaha tartanu soo galay doorashou soo galay dadka fiiri waxyaaba ugu mataqaana anugu markhaatiga anka aan soo joog a marki wax la dooranayo wuxuu kasoo degay eelaborka wallah waa la cadaadiyey cadaadiis ha la saaray weli waa dad asiga usoo socday wixii dhanaa laga celiyey ma fahanta dadka u dooda waxay ahayen dadka maanta uu leeyahay xasanadan ka qaaday waa markhaati cadan u ah banaan usoo istaagi karaa oo eelaboorkninkan waa musharax cid cid ka xigtaana malahan soo gal soo dhawow soo wel ma fahanta waad jaranjaradii waa ku koriyey mataqaana koro ku koray waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo maadaama ay iga fara dhudhuuban tahay arrimaha arrinta ah magaca cusub ee yimid ee la yiraahdo soomaalida cusub soomaalida cusub maxaa ka aaminsantaa maxaysan yihiin waad waxa aa arkayso oo ma aragtay qaanuunka cusub waaye dastuurka cusub waaye waxa waaye dadkan dagaalka cusub waaye dadkan cusub oo waxaa kamid a soomaaliya mataqaana war farmaajo ma rabi tuug tuug dhalaad tahay aa lagu leeyahay fiiri qofaa waxaa leedahay haddaa facebookaga hadda beritrygrays war farmaajo ma rabi waxaa lagu leeyahay tuug tuug dhalaad tahay ya
oo aanan dalka idin iska qashoonin oo xataa nin oo caay badan adiga ma rabi leed dhaxda mugta laakiin ninkan wuxuu caayn u yahay aabaha abuunka marka Soomaalida cusub wax kasta u banaanwaa danda ma haddii tiray maanta waxa mucaarada wa dawladdi qofku su'aalay malee oo ku dhahay mar maxaa ku mucaarada wax iga ogeysii waxa ku mucaaraday een hadii maanta la soo istaagtid ba waxa ku taalaba oo ku banaanba in lagu caayo in lagu yiraahdo mucaarada tahay in lagu yiraahdo qabiil ba ku mucaaradeysa war meesha waxa kala joogay saddex nin gudoomiyaha gobolka Banaadir waa nin qabiil gooni ah een madaxweynaha dalka waa qabiil gooni ah een ra'iisul wasaaruhu waa qabiil gooni ah ma saddexdoodii qabiil baa la dagaalay ma Soomaaliyo dhan baa la dagaalanay dhibka jira waxay tahay mataqaanaa haddii horta qabiilka dhibka uu keeno mataqaanaa harowsiga uu keeno war qof adiga kugu qabiil ah mataagiduu ku qanciya xataa mataagiri kart because of kugu qabiil waa lagu leeyahy marka waxaa la rabaa tmiimis inaa qofaa kugu qabiil een la taageero saasa ay sida saxansaas waa say sheegayaan mug Soomaalida cusub because of haddii qof aniga igu qabiil ah uu xaqa sheegayo oo aragtidiisa iyo manhajkiisa iyo maaragta wixiisa ay qanciyaan ma taagiri kari because of sababta ku taagiri kari igu qabiil waay qabiilka waa laga cararaa marka waxaa laga rabaa in laga buriyo cabdiraxmaan maxaa la yidhaha cabdishakuur cali mire maa la dhahay cabdishakuur cali mire ha meel usuu istaago wuxuu yiri sideed nina wuxuu dhahay dowladda dhagxaan u wadato oo mataqaanaa wax oo diin ka bax wuxuu dhahay haddii xatii ayaga mid ka mid a loo ogolaado farmaajo waa qaadiyey wuxuu ka dhigay malaa'ig aniga malaa'ig waa ma dhahay mugt wuxuu dhaha malaa'igu noqonaa yiri farmaajo mugta meeluu malaa'ig ku noqonaya farmaajo ani ma arkin mugt mana u dhaho mugta so wuxuu leeyahy qabiilaa dowladda lagu diidan yahay ku leeyahay adiga marka maxaa ku daba socota su-aasha ugu sokeyso la weydiiyey kama jawaabi kar ninkaas asaga maxaa hadalkaas ka keenay su-aasha keliya oo isweydiinta mudan maxay tahay war cabdishakuur cali miro cabdishakuur cali miro ila dhahaan jeclahay mase cabdiraxmaan cali miro la yidhaha magaciisa waa ku wareera cabdishakuur cabdiraxmaan ina cali mire asaga muxuu ku socdaa asaga maxaa meriga maxaa kuleylka ka keenay meriga maxaa karka ka keenaa la yidhi kuleylka inta uu intaas ceeb intaas leeg isku geysto uu sharaf dhaca intaas leeg ama qiimo dhaca intaas leeg inuu isku geysto uu maanta magaciisii uu nin asaga la asaagiisa uu dabka u saaray uu yiri saddex sideed nin baa maxaa la yidhaha xil wada doonayso mid marka la siiyo toddobada kale dhagax bay banaanka kala taagan yihiin aniga dadka soomaaliyeed waxaan su-aalaa hal su-aalan su-aalaa su-aashaas waxay tahay cabdullaahi yuusuf kasoo bilaabato waxaana siyaad bar jeekan ku maqli jiro codadkiisa hadda dhegeystamaane siyaad barra iigu dambeysay madaxweyne soomaaliyeed ama ra-iisul wasaar soomaaliyeed oo intoo mimbar soo istaaga dhahaya qabyaalad hadduu asig ku jirin xataa inuu dhaho qabyaalad in lasoo qaadaaba xuna mog dadkan maxay u wadaan horta ereyga qabyaalad eh dadbaasha dadka hala hilmaamsiy ka socono goosab ayaga qabyaaladda socdaano soomaaliya ku maamaqof waliba wixii dhibay dhafoorkay uga taalay dheen mugtimaamada soomaaliya qof waliba wixii dhibay dhafoorka marka nimankan waa saas waa dad mataqaanaa oo mataqaanaa wixii ay bilaabeen ay ku jabayaan cawada xabadee jabe ay bilaabeen xabadda ay bilaabeen waxaaye sayid zamal jamcu way luna dubur waa iyagaa ku dambeyn doono oo dabada dadka aadi doono oo meesha ugu dambeysa tegi doono fawdada iyo mataqaanaa maamula dirirka iyo hanaankan ma aragta dimuqraadiyada la dirirka iyo waxaasoo dhan iyagaa ku jabi doono waana wax iska soo cadaan doono mataqaanaa oo malakumuudka qofka bini aadamka soomaalida anaga xataa ahaan dhaana mataqaanaa shalay hebel ma dhimi haa ma aragta fufudeedkiisa waa wixiyaa tiri oo ma aragta ifafaaliyaa ka muuqda soo waxba yaanan isku mashquulinin ninkii jimco waa la rabo qamiis waxay xaytaa xidxidashadii ku jiraan marka waa iska mataqaanaa wax khatar loogu jiro xasan sheekh ilaahay raalliha ka noqday waxa waaye sidiis kale ani siyaasad aan ma isticmaalin lakiin ana waxaa mar joogaa waxaan dhahay tuugu ahay intaas mana xabad iska dhaafa iyo weerar iska dhaafa ya ya hal maanta ma awoodo inaad tiraahid godka jilcoo kama sokeynays ama xabsiga etoobiya godka jilco waaba kasoo baxay ogaa lakiin caas sheekh waxaa hal mar wuxuu dhaha mataqaanaa ustaado elaboorka dadkan ka dhuufa in caayaa laga soo qabto marka wuxuu ahay mataqaanaa markii la dhaha xa lagaaga soo qabanaana wuxuu yiri de way caayuu haya wax ku caayna amala dowladdaa la caayin waayo waa iska garqaaday
حتى وحيت النجا هذا شعب كأن ده سياسيين إن حبل الجرود ماشي وفعلا ده نمر مركب والله ماشي لا بهنا إن موشين كي حد الوكالة تجينا وحى وإن إن إنه وعد عاوز إذا يحمينا برلمان كترسن أي شجعان أو مانت أيكو شجعان ميديا شجعان إن دبلس دبلوفري دانا أو محلي رادي كان عيدان إنه شكت إن دبلوفري دانا أنا بنانت هاي كنت حلي بهدي إسكور راعدو إن دبلوفر برلمان إن شاء الله دي بلوفري دانا وحنا لقدي دانا عريمة حر إلى ليها نبتر كيسة لقدي دانا diban la furaa kota xildhibaan aan isku raaco bari waqtigiisa ugu dambeeyay oo bari la ridi doono xilka laga qaad xilka qaad isaga naftigiisa lagu sameeyay maadaama sharciiga baarlamaanka wax imarsiyaan ay ka go'antahay baarlamaanka imarsi doonaan ma aqaan bari meeshaas wuxuu kala kulmoon kaas uu ku tagaaya laakiin baarlamaan la daandaansado dhibaatadeedu waxay leedahay waa laga caawinaa cawada iyo bari laga daba tagaaya ninki dilay walaalkii adigana ku dilayahay waa aha way saxwa muft Soomaalida wax walba oo suugaan ma aragtay hore oo nin aan aad u dhageysto oo maxamed haashi damac gaari liira wuxuu yiri inta qana abwangari wuxuu yiri marba jirta gamoon ninki rida galaafta ee insaanti adiga gumac la rida ninki rida galaafta dib u galaafta inta qana gumac adiga hadaad inta qana soo laabto aha insaanti صح marka gafkana xeer baa ka yahay ninkii ku gacaa had gudub wuxuu galaya offside marka offside-kii ku jiraan ma fahanta gafka xeer baa ka yahay lamugt ninkii ku gacaa had gudub wuxuu galaya offside-kii ku jiraan soo marka bari kala fadhiga baarlamaanka ay sameyn doonaan ma laga yaabaa in uusan xeer ilaaliya qaranka kaliya uusan galaafanin uu galaafto in uu u gudbo ilaa heer madaxweyne ilaa iyo heer ra'iisul wasaare marka hore waxa ka tagnay bu arintaas dad waxa ka tagnay motion waxa ka tagnay midka Soomaalida waxaan rabaa inaan wax xaqiijiyo motion kuma ahan wax erka ka soo dhacay iyo wax dawladda ka raacayso xildhibaanka xaq buu leeyahay inuu motion ka keeno madaxweynaha dastuurka tilmaamayo dastuurka ku qeexay meel walba ku cadahay dastuurka ku cadahay waa xirroosadka ku cadahay meel walba ku cadahay xildhibaanka motion ku ka keeni kara madaxweynaha hadaa marka ma ahan xildhibaanka duu mooshinka saxiixin oo qiyaana qaran yahay koosa faasa soo doorto muqta dastuur bas ma dastuur lagu dhex dagaalamay mise laga baxay waxaan ka hadlayaa waxeed mid qana dastuurkan aan ku dhex dagaalamo ogolna muqta dastuurkan dii lagu dhex dagaalamay xilkiga madaxweynaha ayaa doortay xildhibaana xilki qaadi kara maalintii rabi ku dooro kara maalintii rabi ka qaadi kara saas circle-ka dastuurka ku dhex jirna laakiin banaanka hadda uga baxdo waxa way mabla iga qaadi karo wuxuu dhahayaa farmaajo oo meelaha la taagan yahay muqta mabla iga qaadi karo oo malaya inuu qor ku soo koro qor ku soo koro ninkan qor ku soo koro habad ku soo koro social media lama ma aragtay oo la la luus ku soo koro Ethiopia dabada ka soo raaxday ku soo koro een xeer ilaaliye ma aragtay oo ka soo dabada ka soo raaxay ma taqaan een ra'iisul wasaarada ku soo koro ninkan cod xil dhibaano ku cod xil dhibaano ku baxa dastuurka og wala hatta qeyb qalad ay tahay wala qalad inay taa in dastuurku ogolaa dastuurku wuxuu isku haduu wada ogolaado dadku isku raacaan inuu ninka meesha ku yimid because of anaga ma xisaabin farmaajo ma xuu ku yimid meesha horta muqt xildhibaana doortaa lagu leeyahay waa wadani muqt sabto ku imaada $6,000 dhibta $10,000 dhiba qadara lacag soo siisa waa wax dhan dib muu raacay muqt ana inta ka soo galo namuk markii madaxweynaha nool keenay leeyahay waxaan doonaa madaxweynahan seel lagu rida maana soo ku imaada horta aan ka soo bilaawno su ku imaaday laaluush ku soo imaaday wuxuu ku imaaday maxal dhahayay inuu buu ku joog asa isfahmayo mufaad markuu xildhibaanada dhex galay wuxuu ku jiro ma aragtay oo saqdan hadda maskaxdiisa lagu shubaayo loo leeyahay waa lagu jecel yahay oo ma aragtay adduunka dhana ku jecel Soomaalida dhana ku jecel oo Facebook-kan loo sidaayo iyo YouTube-kan leeyahay oo liya inta ka taageer inuu inaa shareer ku gasta darta waxaas waxa bugow moqti nin inta shareer oo liya dartiis oo arintaas inda shareerka waxay ahayd arin aad iyo aad iga yaabisay owliyo xildhibaan owliyo soo dhahay inda shareer baa xirtay marka waxaa dhihi lahaa dadka xamar inda shareerka wada xiran yaa la aaminba rag iyo dumarba isku jiraane nothing yaa la aamin waxaa mar tumtaqaan baaba waa mugt waxaa ka sheekeenay in mataqaana baashan dastuurka anagaana waxaan ogolnaa mataqaana dastuurka hal ugu doodo war dad iyo anaga dastuurka mugtay quraankana waa akhrinaa subaxii waa 20 daqiiqo dastuurkaasi ina dastuurka soo akhriyo muqta hadaa rabtiin dad jecel tiin
anaga waxaan jecelnahay mid qaana ninkii la dhahay gabran jeclaano anigana inuu wadanka ka tali because of jecel hadii wax lagu xukuma aniga anaaba gabran jecel saas waa jecelka mugti qof hadda jeclaato dhibkeeda leedahay laakiin waxaan dastuurka soo ma dastuurka soo akhriya anaga hadii jecel wax lagu tilmaamayo xasan macalla jeclaa karnaa waxaan jeclaa karnaa zaabir laakiin waxaan ka hadlayn waxa waaye dastuurkan hala soo akhriyo soomaalida meel kasta ku jira asoo pdf oo internetka laga helaya soo akhri mugti ninkaa madaxweynaha muxuu ku yimid maxaa lagu doortay yaa doortay ma fahanta dhibaatadu jirt fiir hadda xeer ilaaliya waxa lagu leeyahay mataqaanaa wuxuu markuu baaray oo dabagalay oo arrintaana dabagalow yiri oo aan baaris ku sameeyey kabacdi aan soo gaanay marka arrinta qalbi dhagax waa ogeed halkii taagnay dowladda soomaaliya baarlamaanka oo hay-adda sharci dejinta ah meel cadi ka istaagta waxay tiri waxay dhaheen madaxda soomaaliya arrintan waa la hoosgeliyey shaqadaas yaa loo baneeyey mataqaana dastuurka inaa akhrisiina loo baahan yahay calaacal meesha lalama soo istaaga mog markii la dhahaan madaxda soomaaliya waa la hoosgeliyey axmed cali daahirkan maanta cabaada ay aheyd inuu baaro dadka u hoosgeliyey uu dambi kusoo oogo xitaa waa la qaldadinla annaga waxaan aaminsanaa inaan la qaldin bareer ay qaladkooda u raacayna mo waa u raacnay waaba lagu qalda mo xeer ilaaliyahan waxaan ka rabnaa muxuu arrintaas u dabageli waayey dadkii madaxda ku qalday becausewaxay ahayd mataqaanaa dastuurka soomaaliya iyo sharciga dalka u degsanoo la gaar mara ahayd moogtaha maxaa loo tegi waayey oo loo dhihi waayey micnaha uu u baari waayey uu u dabakici waayey dadkii ku qalday ma dabakicinatii intuu inta iska dhigay oo dhalabeen xildhibaano mar waxaan wax baaba'a waaye marka yaanan isku daalin umadan dadkan soomaaliyaaaay waxaa leenahay dowladdu waxay leedahay waxa looga dabategi waa maxay ilaaliya usoo qaban waaye ma la dhihi karaa waa af wax cuna xisho oo meesha waa lagu kala dareere adeeg baa lagu meesha lagu kala qaatay ama shuruurka wax loo yaqaano soomaaliya looga yaqaano kusuba waayad xeer ilaaliya dhibka haysto caawa mataqaana dadkan horta aad ay xukunka dadku waa ku abuuseen waxaan maqli jiray weligeen heblaaya la abuusay dumarka la abuusay hadda wallahi bila xukunki dadku lagu abuusa because of wasiira arkay oo laleeya wariya waxaas soo qora maxaan xilka ugu dhiibin hebel waxaas ku hadal xeer alaaliyaha waa lagu abuus gareeyey marka waa ilaahiisuu qabyaa waa beri umaleymaa inuu xeer ilaaliysii ahaan doono markii codka baarlamaanka le aniga ma dhihay laakiin beri waa loo ballansan yahay waufadhina ha baarlamaankaas anaga shaqa ku malin mugto anaga baarlamaankaas ka adeeganay si fiican marka waa intaas dee ma la dhihi karaa wuu baaqan doonaa kala fadhiga beri maadaama ay weeraro gaadmaha ka socdaan magaalada muqdisho caawa kama sii fiican bo markaas mugto sharci la jabiyey le lagu kala tagaha mugto baasha hadda ha yaacda ka dhigto farmaajo baasha ha yaacdu ka dhiga mugto ha yaacdu ka dhiga marka ha yaacdu qof walba ku hoos goona xitaa shabaaba soo galay mugto waqtiya noqonaysaa waxaa ka faa'iideysan doona hay-ado kala tashisheeye dhibaatooyin badana lagala kulmi doonaa waxaan dhihi karnaa shacabka soomaaliyeed maanta waxay u baahan yihiin badbaado waxayna u baahan yihiin waa badbaado qaran waxaan leenahay waxaan ka sugnaaba baarlamaanka inay badbaadiyaan maanta shacabka sidii shalay ay ugu doorteen rabitaanka shalay waxay ku keeneen waxay ahayd madaxweyne farmaajo waxay ku keeneen waxay ahayd lacaga diyaar loola yahay ama ay diyaar la yihiin inay wax bixiyaan shuruur fiican inay bixiyaan tartamayaal kaleeto ama rag kaleeto u tartamaya madaxtinimada in ay qaateen rabitaanka shacabka ay soo doorteen madaxweyne farmaajo ay just rabitaanka shacabka ay rabeen ama ooyinta shacabka ay ooynayeen maanta baarlamaanku ay fiiriyeen ay ku keeneen madaxweyne farmaajo maantan waxaan leenahayambasador ambassador oliya soo gala ilaahi barakeeya waa kana waa ninkii shukada u qaatay qaranka dartiis waa dabaray waxaa leena waa ku salaamayna afti soo dhawow maxaa la yihahdaa ambassador oliya maxaa la yihahdaa shalay iyaga qaranka u qaatay maxaa la yihahdaa dhabarka ku xirtay oo yiri waxaan dooranaynaa madaxweyne ay rabaan shacabka soomaaliyeed waxaan leenahay maanta saa ugu hiiliseen shalay shacabkiina maantana ugu hiiliya soomaa sax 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 waa baashan dastuurkan iyo sharcigan loo dejiisan haddii laga dhex baxo waxaa loo tegayaa shacbaashii fawdada ahayd
waxa loo tagayaa ay sheekadii inay baas iska soo dhaxgasho shabaabka waxa loo tagayaa alis dilo ya tahay iyo ya ku yaqaan iyo xagee meeshan baashan intan darajooyinka iyo xilka iyo wasiirnimada iyo xil dhibaannimada isku maaragtay iskula joogno isku tixgelinay inay ku fiican tahay haddaa taa hebel ma tiisdo annaga dadka xildhibaanada waxaa ka imaanayso ma ku aqaano madaxweyne farmaajo inay madaxweyne tahay intaasa ka imaanayso qof walba shabaabkana isku soo galayaan maaragtay weerar bilaa micnaha kuwa cawada socdo kale haddii la qaadano waa meel kasta amniga ka baaba'aya marka waxaa ma la kala garanayo baashan sharciga iyo dastuurka ha lagu dagaalamo oo ilaahayna ha laga cabsado taladeeda u fiican aan jeedinayo micnaha oo aan mar walba jeedinayo waxay tahay mataqaanaa walaalow gacaliye shaqsi soomaaliyeed haddaad tahay hadoodina dastuurka soo akhri asoo PDF ku jira internetka soo akhri caqligaaga iyo maskaxdaada yaana lagu ciyaarin yaanan balag beena lagu lulin yaanan qabiil beena wax lagaa tusin wax uu taraayo qabiil ma jirto wax uu taraa dadi qabiil wax lagu taraayo dee kan waase walaalkii aan dhihilahay ninka la yiraahdo qayre ilaahay ha sharfo waa qabiilkayga waxaas mataqaanaa waxba ma maashan aragti lagu kala duwanya nin walba hadaan kula kartamo khayre waxaad tihiin dhaliya wadaag ama dad aada iskugu qaraabo isku aho isku dhow maxaa la yiraahdaa maantana waxaa tahay xisbi kasoo horjeeda oo xisbiga daljir oo kasoo horjeeda dowladda maxaadii wax laisku taageero ama qabiil ama ina adeernimo laisku taageero waxaan dhihi lahaa ayntaba wuxuu ku taageeri lahaa in adeerkiis ayuu garab istaagi lahaa u dhihi lahaa war waa in adeerkeeya wax walbuu haleeyay iyo wax walbuu hambaasaba ha lagu raax hay-ada ha angurno may daaqade qofka mataqaana qofka walba hankiisa mataqaana ilaahay koombada laak istaagta ugu tegaysa mataqaan ilaahay doon dhahab ilaahay oo gasac sabiibi isaga gasac sabiibi laysu gey mugta ilaahabkaadaa codsada mugta mataqaana marka qayar daan dhaho mataqaana aniga ilaahay oo nin qabiilkayga wax isi ilaahay waxaan ka codsadada inuu qayroo kalo mataqaana asaasiqa wax isiiyo mugta marka ilaahay qofkii wanaagsan wax iigu daraan taagana anaga ducadaa kala gadisan in badan ayaa kaaga mahad celinaynaa waraysiga caawa aana siisay iyo sida sharafta badan ee aa noogu sharaxday inta aakutahay waxaana tahay nin xoog ogaala oo dhalinyarada maantay maasha allah waddanka ka warhaya oo aadno faragelinta waddanka iyo waxyaabaha ka dhacay iyo intaba naga og oo si fiican uga warqaba waddankina ay ugu dambeysay aniga iiga dambeeyey oo xili dhow ay ugu dambeysay maasha allah aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa waraysiga caawasidoo kale inshaallah waa iskugu soo noqon doonaa inshaallah habeeno kaleoo ka badan waan ku mahad celinayna aad iyo aad ayaa umahadsan tahay shacabka na daawanayan waxaan leenahay aad iyo aad ayay umahadsan yihiin waqtiga aadan ay ugu cimrigiina ha barakoobo insha allah waxaan taagannahay maxaa la yihahdaa qaranka ha loo hiiliyo ummadda soomaaliyeed waa inay qaranka u hiiliyaan dhammaantood haye insha allah aad iyo aad ayuu umahadsan yahay cismad caynta oo caawa halkan inoogu waramayay aad iyo aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiina waxaan idin leenahay maxaa la yirahdaa soo dhawaada siina dhawaada wada dhawaada barnaamijka caawa aa meesha ku hayna waa ujeedeen waxyaabaha badan oo aadna ogeyn oo naga ogaateen iyo waxyaaba badan oo idin soo gudbin doonaba waa mahadsantihiin dhammaantiin maxaa la yirahdaa waxaan leenahay dadka caawa ee xabadda ku socoto ama dagaalka ku socdan waxaan leenahay allah ha badbaadiyo sida ay ka mid yihiin xildhibaan cabdiraxmaan cabdishakuur waxaan leenahay ilaahay ha idin badbaadiyo waxaan leenahay dhibaatada waddanka lagu hayo waa ujeedaan shacabka soomaaliyeed waa inay hurdada ka kacaan oo loo hiiliyo qaranka oo loo hiiliyo dadka oo loo hiiliyo dalka etoobiya waa aragteen meesha ay noo fadhido soomaaliyana maanta waxay taagan tahay heer ay marayso in ay noqoto kiliilkii lixaad ee etoobiya ninka hadlaba la yiraahdo hayey waa lagu dhiibaya qalbi dhagax kama fiicnid ninka dila walaalkeen anana waa noo dal leeyahay daqar baa gaari doonay afrika daya maxaa la yiraahdaa waa ogtihiin shalay dad badan oo soomaaliyeed waxay dhahayeen qalbi dhagax dhiibistiisii waa wax fiican bay ahayd ama saan bay ahayd ama maxaa la yihahdaa qalbi dhagax wuxuu ahaa nin etoobiyaana haddaba maanta nimanka miiska saaran ee la rabo in loo dhiibo etoobiya waa wiilal soomaaliyeed haddii lagu yidhi shalay qalbi dhagax wuxuu ahaa nin etoobiyaana oo layidhi barabagandadaas lagu faafiyo baraha bulshada maanta waxaa ku xiga waa niman wiilal soomaaliyeed oo waxgal ah oo waxgarad ah oo maxaa la yihahdaa waddanka wax badan usoo qabtay wax badanna ka og waddanka maxaa la yihahdaa kolaytaba ilaahay waxaan leenahay dhammaanteen hana badbaadiyo
wadankeena nabad allah nooga dhigo wadankeena gacanta soomaaliyeed allah ku soo celiyo wuu ka maqan yahay gacanta soomaaliyeed markii runta la isku sheego wadankii waa ka maqan yahay uqaashi waa la dhigtiray culumadii sidoo kale waa la sii jeediyay waxaan leenahay wadanka uu kaca soomaaliye fadhiga ka kaca maanta ay joogtaa waa aragtaan maanta halka ay marayso waa aragtaan maanta dhibaatadan haysata waa aragtaan maanta waxay maraysaa in af hadii wax la iskaga qaadi waa adinka la iskula tago oo la weeraro dadka xildhibaanada wadanka kasoo ahaan jiray ama wax kasoo qabtay ama wadanka wax u soo taray waa u jeedaan maanta qofna kama absakeeyo maanta cabdiraxmaan cabdishakuur berri waxaa ku xiga salaad cali jaale berri dambe waxaa ku xiga maanta salaad berri dambe waxaa ku xiga maxaa la yihahdaa maxaa la yihahdaa muuse suudi yalaxow cid la dhaafayo ma lahan waxaan leeyahay soomaaliya ay fadhiga ka kaca maxaa la yihahdaa insha allah isla soconno khayraan isku dhaafna wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.